إلا الحكا فرصة ملعه وانا فلين بان نقود في مدين ماغريان نقرر على النقضة عوش إلى سيدي وراء وزو حتى سيدي وراء شيرت يلا يتمارك قوة دخل تين ماغريان الله شير قري الله شير قري شير كريا عاوا برنامج شبوا كل يوم نبقى هذا المال وقوم على الدرين في حقيقة الدنيا بقى الله قبلنا بقى علم على ريال لو شير كريا سيء وقعدوا ما دور حمد الشيل كا السلام عليكم علم على ريال او انا لقرا لي هذا علم حق فرسمان ايا نقطة مدي بس لكن وحن ربنا أنا دمايسترنو انو حقيقة جرنا انو كهرنو انا كهرنو حقيقة جرتا ومدى ومدى انو تصنو سنانتا عدالتا يهور مرق اللو قارو أصحاب تقالي الشرف طريقة مهم تمام تقول لي الآن بعد السلام يا وحالك عن وجهنا مستر إياس الكعسي عبد الكريم وحق الله وجهنا تكيدي تكما جارسو وحق الله وجهنا عبد الكريم وحق الله وجهنا تدقوا قالي لما انت مرة ليال أراني كرقالي وحق الله هاي قولي يا قبنيمة برنامج كينو شير قرية لايك تيجي شير فقدفتا وانا في هذا معاوة شير قلو هاي نغبو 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 لكن في أمهين نغمغنا يحق أن نقرأ بغنا نغمغنا بركة علم هذا الريال إنه الشير قرية أو شهر صغر نسكا حيتم هي وعن ورلنا هاي انت حماها
جعل عيد ودا ادك عايسا وحلنا هي اب عيتمي استغوا بس ابي وادي نجينا وادي دارنا بس لكن انا واحد انا اورن لاين انت يا بيجي مشغل اليوم عيد على الصدافه نور احمد وقا قدور الصلاه ها عصب hai nagabo o yusale hai nagabo o mawtani hai nagabo hai nagabo hai nagabo hai nagabo hai nagabo hai agar taaj runta la isku sheego abu haw ki wax beenaya hai nagabo hai nagabo assalamu alaykum in maadareyal dadka horta markaa horeysa waxaan rabaa inaan wax u sheego aan meesha ka caytamaya ee u jeedo in magacooda garanaayo ee halka ka caytamaya waxaan leeyahay wariyoon adduunku meesha taagan tihiin waxa uu ka tagay 1977-kii meesha idinku ma taagan tihiin filinka abootaynta iyo gabgabtana adeer bari hore ayaan albankiisa meel anagu aanu dhignay anagu cidba ma caayanno cidna ma aflagaadeenno cidda anaga nacaydana waxaan leenahay waxa ragnimadu kuma jirto ee rag waaweyn iska dhiga inna miyaha hablaynta caytama sabaanu arkana sare isku qaada xaqiiqda saxda ah in laga wada hadlo cidii diidani halka intay soo qabsato life ha noola hadasho balse laakiin qoraal wax lagu soo qorayo miskiin baa tahay iyo laangaab baa tahay iyo ninka laangaabka ama miskiinnimada miskiin horta miskiin ilaahay waa wadanahay balse laakiin ninka laangaabka waxa weeyaan ninka qoraal intuu halka ku soo qoray idhaahda maxay baa waxaas waa laga fiican yahay ninkii dacwad qaba ee geesinimo sheeganaya farta intuu soo taagto isoo qaba idhaah waan soo qabanaya ummaduna isku aya maqasho balse laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa xaq ee jira waxaan xaq u leeyahay inaan raadsado cidba anigu kama daba fadhiyo cidda sa meelaha kale oromo waa jaarso adeer alxamdulillah anigu labadaba waan ahay ilaahay baa ibadiyey labadaba waan ahay ilaahay baa ibadiyey nin laba gaadha ay qaadaan mayhi ninka ballaadhan baan ahay haddaba faanti haddii aan walaaladay labadaba aan wax la qaybsado oo fikir kaa fiican aniga uu iga yimiday cidda aniga kaa igu sarugsan ama igu caayasa ina luuq iga cayda meeye daba malaynaya waji ka waji intay hortimaada inay caayaso balse laakiin waxaan oran lahaa dadka warxumata shiilka ah ee cayda gunnimada ku hadlaya war caydu nabadda way fogaysaa xumahana waxba kama qaadeen maadeeraal ma faan marka in lays caayo looma baahno cidda caytamasa iyo cidda wax sheegasa adeer waxaan leenahay balaayahayna raacdo waa fahmi marka aad maadareyaal in lays caayo looma baahno waa ceeb weeyaan nusqaan weeyaan qofkii wax caaya isaga cayan annagu waxba ma caayanno balse laakiin waxaanu ka hadlanaa xaqii aan lahaa inaan raadiyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu xaq baanu leeyahay midda kale waxaan aada u soo dhoweynayaa mustafa cagjar iyo dhalinyarta firfircoon ee la shaqaynaysa dhinac walba ha ka yimaadaane siba gaar ahaan waxaan aad iyo aada ugu tahniyadeynayaa nimankii dulmidiid ahaa oon leeyahay guulaysateene guushu heerkay lahayd gaarsiiya hana kala dhimina qof walbana xaqii uu lahaa ha helo anigu
waxaan rabaa xaqii aan lahayn aan helo qofka kale ee soomaaliga ee walaalka ee waxaan rabaa inuu xaqdiisa helo hadda ma fahanteen midda labaad cabdiibay ha naloo soo daaya dad kale waxaa anigu aan aaminsanahay in ay yihiin cid carqalad iyo burbur iyo baaba' ku ah nabadda iyo cadaaladda yaree ka hana qaadasa ismaamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya balse laakiin ninka fikirkaa aaminsan welinka hadda waxaa anigu u arkaa inuu yahay nin meel maran ah bal ninka weyn waxa uu ku hadlayo iyo ciisnimada iyo afxumada ee waxaan odhan lahayn koo biyo intaad soo cabto ood biyaha bisinka ku soo cabto bal inuu ilaahay carabkaaga qalooca uu ilaahay toosiyo soo seexo kadibna soo kacid maadareyaal waxaan rabnaa inaan ku hadalno xaqiiqada saxda ee jirta midda labaad waxaan rabnaa inaanu soo qabanno ciddii rabta barnaamijka inay nagala qayb qaadato oonu ku soo dhaweyno barnaamijka balse laakiin in maadareyaalow waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah oo u baahan in laysla arko in cadowga dalku ama cadowga dadku uu cidnaba u fiicnin ama ninka la dhashay ama ninka uu la dhashay ama ninka jaarka la ah ama ninka cidnaba inuuna u fiicnin uu dhibaato iyo hadimo u soo jiidayo marka maxaa loo baahan yahay in dadka oo midaysan oo dhinac ka wada duulaya inay iska qabtaan ciddii cadowga ku ah nabadda iyo cadaaladda iyo sinaanta ka bilaabantay dowlad deegaanka soomaalida etoobiya taasi oo loo baahan yahay in il keliya loo wada lahaado saaxiibkay waan ku soo qabanayaa caadil waan kuu jeedaa inawada isku barakaysan yihiin waana soo qabanayaa ciddii ma aragtay fikir saliima meesha ku haysa fikirkaagu waa muhiim balse laakiin waxaan leeyahay dadyowga yar ee ducfaaga ee caytamaya warcaydu nabad unbay fogaysaa nabad unbay fogaysaa xumaan adeer waxba kama tarto waan kuu soo diray saaxib invitationka xaggaaga aba sugu hadda ninkaa isoo wacaya bal haba soo qabtaba bal wixii uu tala uu hayo aan fiiriyo wixii tala sax ah ee xaqiiqa ee dhabka hadala mar horeyse mar dambaysaba anagu waanu soo dhaweynanaa asalaamu calaykum gudoomiye asalaamu calaykum calaykum assalaam soo dhawo walaale waan ku maqlaa si wanaagsan asalaamu calaykum calaykum assalaam calaykum assalaam saaxib aad baan kuu salaamayaa kolka hore saaxib salaam kali allah baan kuusoo gudbinna aad baan kuu salaamayaa saaxib haddaadi maqlayso meedan maqal si wanaagsan saaxib si wanaagsan baan kuu maqlayaa inaad nala socotaan umalayaa barnaamijkaaga hore usii gal yow si fiican ima maqashid baan umalaynayaa si fiican ba anigu aan kuu maqlaa walaale anigu si fiican baan kuu maqlaa barnaamijkaaga walaal hore usii gal haddaan ku maqla sideed haddaan ku maqlaa haye hore usii gal hawshaada kolka hore waan ku salaamay si wanaagsan walaal si kale ilaa baan kaga qaaday taateedana hawadaan kuusoo maray mayba may maqashaa ninkow yow shabagada inankaa ka cuntaan u marayaa haddii uu maqlayo waxaan odhan lahaa walaale intaad ka baxdo dib ugu soo laabo si codkaagu inoo haddii aad imaqlaso waxaan ku odhan lahaa mar labaad gacanta soo tagaan ku odhan lahaa walaal si aan kuu soo qabto fikirkaagu waa muhiim waa walaale cid walba waan jecel lahaa inaan soo qabanno balse laakiin salaamu calaykum
عليكم السلام قدوم يا سودو عاد بان اركو سلامي سلام الله عليك وان دوهي ادي اصحابتك كل جرت قولكن هلكا كادليسيد يتوبين كاد كادليسيد في عام ما شاء الله نينكي عيتنا هي نينكي اسو دي شي خنو هادليه ددك اسغا او تالا marka ummadu waxay u baahan tahay inay walaal midowdo oo intii ilaahay meel ku wada abuureeyba ay wixii ayaga ka xumaada iyaga ka xumaaday ay wax wada qabsadaan nabadda iyo sinaanta iyo cadaaladda laga shaqeeyo maamulka hadda inoo yimid iyo cadaaladda deegaankeena ka dhalatay iyo hadalka ay dadku badani ka hadlayaan idaacadii iyo adduunkiiba iyo wax tacadiyadii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii ilaahay uu deegaanka uu soo marsiiyey hadda laga bogsaday alxamdulillaah waxaan u baahannaa inayna tiyo kale inagu dhicin dadka la walaaleeyo ummaddu ay hore u socoto wax wada qabsato wixii ma garanaysaa aan ku gaadhnay meesha ee baaqi ahaana la badbaadiyo dadku walaalnimada iyo wanaagga ay ka wada shaqeeyaan waxba qabaa'ilka iyo qofka daciifka ee meel yaro sokiya ka hadlaya waxa weeyaan waa qof iska daciifa adigii anigu isku mid baa nahay oo waad aragtaa dadka odhanaya ee muxuu ahaayey jaar sawa oromi iyo sheekada hadda aad markii hore ka hadlaysay waa qof iska hadlay oo aanu sidaan u arko dadka bini-aadankii marka waxa fiican inay wixii macquula ku wada hadlaan oo nabadda iyo dadka horumarka iyo cadaaladda sinaanta iyo wax wada qabsiga ee la taageero insha allah marka dadka halaysu soo dhaweeyo waxba cadaaladda rab wax sheegi mayso waynu soo aragnay dhibka ay lahayd iyo tacaddiga faraha badnaaye ee soo maray marka dadka wax soo qorqorayauna idinkuna walaalayaal isku xishooda oo waxaad samaysaan dadka waxba qaban maayo muxuu ninka hadda ay ugu qoran tahay ilaa laga hida ilaa iyo waktigii cabdi uu halgami jiro uu hadli jiray waxay doonayaan waa dameer horta waxaan ku sheegaya maxamuudow ninka harka qoraal kusoo qoraya ereganimadiisa inta uu muujiyo isoo qaba aan lahayn waxaan u aragnaa in uu yahay dad ammaanka iyo nabadda dowlad deegaanka ka hana qaaday nin cadow ku ah balse laakiin haddii uu sida akhlaaq leh ama noo fiirsan waayo ama fikirkiisa u dhiman waayo waxaan leenahay adeer bloogta qabo ma aragti iyana ku waxba isaga unbaa daalaya adiga waxaa tahay iyo qof sharaf leh iyo waxaadan ahayn kuma qabadsiin karo qofku isagu iska hadlaya isaga u taalaa laakiin waxaweye ninkaas ay ugu qoran tahay laga hido mar walba waan arki jiray isagii oo wax kusoo qoraray halkaa marka hal mid aan ku idhaahdo annaga kabeel ahaan kajaarsa ahaan waxaanu aad iyo aada usoo dhoweynay go-aanka fiican ee sharafta iyo ciziga iyo karaamada leh ee jidwaaq ay ka gaadheen shirarkii u dambeeyey ee ay qabsadeen waa arrin wanaagsan walaal waxa weeyaan waa sax waana soo dhoweynaynaa inay dadku ma garanaysa ay tashadaan oo nin waliba dantiisa intuu ka tashado wixii uu dantiisa moodo uu ku dhaqaaqo qof kasta isaga ikhtiyaar leh xor ah qofna isagoon ku xumaynaynin oo qofna waxba aan ka daba fadhin danihiisa inuu toosiyo sawaan hadday yihiin beesha aad ka dhawaajisa jaarsa hadday jidwaaq yihiin hadday beelo kale oo deegaanka inala degan yihiin dadka ciddii tashanaysa iyadu intay wax tashato go-aansanaysa danaheeda ka hadlaysa cidna kama daba fadhiisanayaan xor bayna u yihiin cid waliba sax marka waana soo dhoweynaynaa inay dadku ay muxuu ahaaye intii ista qabsan karta wax hagaajisan karta iyagu danahooda ka wada hadli karaa inay wax isla qabsadaan marka aada baan annaguna walaal kaaga mahad celinayaa sida aad u hadlaysid waxba qofna ha u fiirsan dadkan wax soo qorqorayana waxba ma garanaysaa isaga unbaa dee ku daalaya qofku yaysnimo iyo daciifnimo uu halkaa la soo fadhiistay waxba meelna ka gaadhi mayso cidna deegaankiina maanta runtii waxa weeyaan dadkii waxay ogaadeen wixii ka lumay iyo bahdilkii iyo dhibkii meesha ka soo dhacay inuu maaragtaayay maanta alxamdulillah laga soo kabtoon cidna cid waxba ayna daba fadhi cidna inuu wax dulmiyayo maanta la dulmiya una jirin ilaahayna dulmigii ka qabtay oo halkaa ay ku dhammaaday waqtigii dulmiga iyo muxuu ahaayey xumaantu dadkii ay maanta usii wada jeedsadeen inay qolo nin waliba uu walaalkiis wixii uu la qabsan karo la qabsado marka gacmaha ummaddu ha isqabsato dad muxuu ahaa ilaahay meel ku wada abuuray oo dhul wada degan oo deegaan oo ayaa nahay marka beesha jaarsana waa beel aada u cadiima oo beel wanaagsan oo fiicana dagaalada yareer ee ka taagnaa tulli iyo jinacsani halkaana insha allah inayna dib usoo noqono dadka walaalihii ay si nabad ahoo fiican iyaguna insha allah ayaanu rajaynaynaa ay ku dhammaystaan sax sax sax
صح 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 يعني صح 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 انت بوح علينا هاي الهي انت دي متاو نحرستو انت داو عنا الهي عافيو انت دنبئر دي منصة مينا نوباهنين ان لموجيو كورتك لغو بابين ايو علاد دا تيم كير داعي اي ابورين اي وليك هاد درادات كي يسي قوين يين اي درادة او دنبئيسي داد كي كود دنتي اي ماشي ليدا فيداعات ميتكو جي لغي جيج جيجا سي لغو عرقلا دايو سياسة دا عصوب اي لاي مادين نماكا قربودين كا دولة دا عصوب تاد maxaanu dawladda abaaqan ugu dirnaa dawladdu kullay waxa weeyaan way ogihiin oo way arkaa xaaladda halka ka socotay sida ay ahayd marka sida ugu dhaqsaha badan baan uga codsanaynaa in hawshaas loo joojiyo insha Allah oo na dhig damba ku daadan halka oo labada beelood ba ay isu tanaasulaan oo ay ku dhameeyaan arintaasi wanaag oo fiican insha Allah wixii dhintay sidii laysaga xaalan iyo wixii laysu waxayna awalba dadku way istiri jireen oo deebelaha Soomaalida way istiri jireen ina arinta la dajiyo awal bayaga istiqaano isu abtiyo isu idaaha in dadku sidii walaaltinimada ay soo celiyaan ayaan Ilaahay uga bareyna mana doonayna inay si balaadato ay dagaalada xuduudaha ka socda faraha badnaa oromada iyo Soomaalida inay socdaan inay si socdaan maana mana doonayna kulli waxa uu taada inay hadda waxaad moodaa sidii hore ay ka soo qaboobayso arintaasi aad u soo magaranaysay balse laakiin maxamuudow in la socotaan u maleeya dadyo cusub oo waxa jira warxmad tashiila oo media iyo meel walba la dhex socda jaarso waa oromo jaarso soomaali maaha jaarso deegaanka waxba kuma leh dadka laftarkooga maxaa adiga ka fikir ahaan adbaaq aad u diri lahayd dadkaasi waa dad iska hadlay weeyaan meesha qofku dad qof aan xogaa lahayn ama aan walaal xaqiiqada ogeyn jaarso horta waxaan u maleynayaa inkastoo aan sidaa uu qabiilka u sii qoon laakiin haddana waa qabiil ballaaran oo labada degoodba degan sida ay dadku wada degan yihiin muxuu ahaayee beelaha kale ee Soomaaliyeed ba ay labada dhinacba u degan yihiin good raganimo hadalkaagu waa sax dad deegaanka degan oo deegaanka wax ku lehna way jiraan dad xagga iyo beesha qoomiyadda kale ee walaalana oromada wax ku lehna way jiraan marka labada degoodba dadku way degan yihiin lama odhan karo marka waxa weeyaan oromo yihiin oo ma aha Soomaali dadka halkan degan ee isiri abka aan isu kula deganayn wax weeye waa dad Soomaali oo la og yahay marka dadka sidaali waa dad iska warxmad tashiila oo aan waxba xaqiiqada ogeyn ninka jinacsi awal qalad bay baahayd ba sababta ay macnaha loogu daray aanu sidaan u arko inkastoo waqtigaanu deegaanka joogin haddana macnaha deegaamo Soomaali dad Soomaali oo asalkood Soomaali yahay oo la garanayo xuduud ahaan inay loo gooyay muxuu ahaayey qaybta iyo oromo marka dadkaasi waxaan anuu arkaa inay yihiin dad Soomaaliya oo isiriya ab magaraysa Soomaaliya oo la degana dadka Soomaaliyeed weligoodba lana garanayo dad Soomaaliya marka waxa weeyaan qof kasta wuxuu yahay cidna dhaafsiin mayso runtii deegaanka marka waxaa loo baahan yahay inaan walaalayaal ka wada shaqaysano oon hadda dejinno dadka isu soo dhaweyna dadka oon alef hadday tahay iyo hadday tahay dadkii kale ee muxuu ahaa qoomiyadihii kale ee deegaanka degana iyo Soomaalidii waad aragtaan maanta inay Itoobiyadii weyneyd ee korka hayd ayadiiba qasan tahay marka inagu deegaankeenu hadda wuxuu ku sida uu yahay waxbad moodaa deegaamada ugu fiican hadda ugu nabada fiican inuu yahay xaqiiq marka nabada hala si lagu sii dadaalo insha Allah la taageero dawladdan cusub iyo nidaamkeenan cusub hadda aan samaynayna wax lagu dhaliilo inaba malaha sida ay wax u wadaan shacabka Soomaaliyeed aad bay ula dhacsan yihiin Soomaali oo dhan baa soo dhaweynaysa sida ay wax wadaan صح وانا تاغيرسن هي الهينا هلا غرب غلو اد دد ولا لو ما حسنت ان شاء الله ان سدا ما شاء الله ما شاء الله ولا الفكر كاغا وناغسن عدي اقلي غله امام نبض جعل اما وناغ جعل وي اركان سدا في عنا قروح بدلنا ادو هذا الشيء دنا اول بعد طابتي سي في عبا ولا لان كاغا ما هندقيا سدا غوشله ما اركت ادو هذا الشيء ومد قلبي يغو ادغنا ولا الاد يد بنكو سلامايا وحن ربينا سو قبطو انما كله او نسو قبل يا هبلبا waxaan ku leeyahay maxamuud oo guul iyo gobnimo sinaan iyo cadaalad oo walaal dadka deeqda sinaanta iyo cadaalada aan raadino wali waxba kale uma sanay aadna assalaamu alaykum okay ninka maxamuuda waa nin fikirkiisu saliim yahay waa qalb nin qalbigiisu nadiif yahay waa nin xumaan iyo baqtinimo aynan diloonin waxna fikirkiisu waan ula dhacsanahay aad iyo aadna waan u taageersanahay aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa
waxaan si aan leenahay ummadan caytamaasa ciyaalka caytamaasa warcaydu shakhsiga bilaadmiga shakhsiyadiisa wuxuu ma dhinto haddii aad boqol jeer caytanto iyo haddii aad boqol jeer aad waxaad doonay halkaad ka tiraahdo aniga shakhsiyadeedaada cadaalad waxba u dhimi mayso anigu nin xaqiisa raadinayaanahay oo nabad iyo cadaalad iyo sinaan raba inuu ummadda walaalihii kula noolaado ma yihi nin raba inuu wax dulmiyo marka su gabadha ruqya la yidhaahdo soo qaba ruqya soo dhawo walaal ruqya ruqya walaal xaggaaga sare u soo bax ruqya maxamed waan kuu soo diray walaal fikirkaagu waa muhiim asalaamu calaykum calaykum assalaam walaal calaykum assalaam soo dhawow waad la socotaa baan u maleeyaa barnaamijka waxaan fikirkaaguna muhiim walaale aad baan ula socdaa waxaan kuli waan ogahay waan lala socda aad baan ugu faraxsanahay maxaa jiray shirka ay iskugu imaanayaan beesha jaarso waana shay loo baahnaa sababtay tay waxaan kuli dhibaatooyin fara badan baa meesha ka dhacay iyaga loo geystay dulmi badan baa la haystay inay aayahooda ka tashadaan xaq bay u leeyihiin waana muhiim inay aayahooda ka tashadaan waxaan kuli ay weliba aayahooda intayda waxaan kuli muxuu tiray si yaroo fudud inay uga tashadaan ma waa si adag inay uga tashadaan oo boqolka sanee soo socda anfacaya waa inay uga tashadaan sababtay tay waxaan kuli meeshu way waalan tahay qaar baa waxaan kuli ilaa hadda waxaan kuli aynu ognahay waxyaalaha ka jira iyo muxuu tiray qabaa'ilka sida qabaa'ilada waxaan kuli de tunka loo saartay meesha dee laga dhigay meel qabiil gaari leeyahay in meesha waxaan kuli aan waxba lagaaga ogolayn inay dee muuqato marka inay waxaan kuli ay ka tashataan aayihiina oo waxaa la yidhaha ma buuraho ma buur ku tiirsano marka feerasti horta waana idinku midowdaan haddaad jaarsa tihiin maxaa la yidhaha markaad midowdaanna waa inaad la heshiisaan ummadda waxaan kuli oromada ah ee waxaan ku buurta ah ood buuraad ku tiirsantihiin waa inay noqotaa feerastiga oo iyada xaggaa aan marnaba laydinka maxaa dadka waxaan ku dhibka wadaa aana idinka marin xaggooda oo inay idinku aad ahaataan waxaan kuli aad garabkiina ay ahaadaan mar walba taaniyana dadka idinla degan ee isku deegaanka haydeen ee walaalnimadu idinka dhexaysay ee idinku xaarays waxaad ogtay idinku sameeyeyna waa xaaladaasna runtii waan la soconaa marka e iskaga habar wacday ilaa budlan iskaga habar wacanayey waxaan kuli waa arrin ummadda aanu la yaabnay ee laydinku sheegay oromo laydinku sheegay oromona haddii laydinku sheegay oromo ceeb maaha waa dad idinkoo kale ah laakiin ay iyagu de yasitaan bay ayay idinka dhigayeen sababta idinku sheegay waa yasitaan bay ka ahay laakiin se yasitaan maaha oromo maaha dad waxaan kula yasi kara maaha dad sax waxaan waa sax waa si wanaagsan ruqyaay ma la odhan karaa tiimkii allooma naxariisagii ee tegey ayuunbaa sheekada garwadeen ka ahaa kaasina haddii uu tegey weli waxaa sii wada rashbadihii waxaanu odhan karnaa waxa ay yihiin dadyowgii marka horeba tiimkii hore hadhaagiisii ahaa ee weli ka hadda deegaan kusii dhex dhuumanaya taasi ayaanu rabnaa ummadda sabaha jecel inay nala aragto waxna ma aragtay dhinac laga wada maro layskana qabto taa walaale ma xaggaa ma ku arayn kartaa mise dowladda cusub baad ku arayneysaaba walaal dowladdan cusub waxaan kuli anigu kole waxa layidhi muxuu tiri waxa la yidhi doofare abdikii ma daahiro ilaahay bay nagoog waxaan ku haysoo wado laakiin waynu eegaynaa maaha inaynu ammaan kale hor tagno maaha inaynu daasad u tunno laakiin waynu eegaynaa waynu eegaynaa waxaan waynu ka warsugaynaa maaha inaynu ku degdegnayno markiiba nidhaahno waxaan kuli qiiro yaroo xuro qiiro jabaan xunu hadhow kaa daba imanaysa oo daasad u garacdo tira haya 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 waa fiicanya way fiicanya waynu daawanaynaa waynaynu sugaynaa insha allah waxaanaynu jecelnahay iyadu mar walba inay hagaagtana waynu jecelnahay sax walaal fikirkaagu aad buu u muhiim yahay hadda waqti hore ayay sheekadaas ahayd hadda waqti wax laysu qaadanayo
ama ku dul noolaasho ama aniga waxa uu qofina qaadanaya ma jirto. Ummaddu meel walba oo caalamka ay ka joogto ama meel walba ay deegaanka ay ka degan tahay, qof waliba maanta waa baraarugsan yahay. Waxaa la yidhi ninka maalinka arka maska habeenkii wuxuu ka didaa suunkiisa. Sax. Marka dowladdan hadda way nagu cusub tahay sidaan u aragnana inay ka fikir dugan tahaynu aragnaa dowladdii hore, bal horta inaanu ka hortagno maaha, waa inaanu ka warsugno oo wixii halkaa inooga muuqda aanu ka aragno. Un markaa hadduu ilaahay na gaarsiiyo aan wax ka nalaanaan jeclahay, balse laakiin waxaa arrabaa walaalo inaad ataagto oo taabato dadka warxumatashiilka ah ee ninkii allama naxariisagii dalaha naloo soo celiyo, welika haddana dadyow isdhalay dagaallo iyo rashbada sii dhexwada dadka iyaga, maxaad baaq walaal u dirasaa adigoo iga raalli ah? Waxaan ku ihi walaal, waxaan la yaabanahay ninkii horarka aha horarka ahaa ee dadka cuni jiray, dawan waa nin dadka cunaabanu ark o yaqaanaybe sax oo laleeyahy waa lasoo celinayaa iyo waa la bahaleynaya. Waxaan ku ihi muxuutay taas waa qalad weeyaan, waxaan ku waanan ugu jeedna daahan qaldan waxa caalamku arkeen waxa la wadar iyo waaxid yaa waalan, werad iyo waaxid yaa waalan, ee waxa waalan qofkan caalamku arkay baa waalan sax un caadi ahayn. Marka kaas waxaan u maraynayaa inuu wax kaa waa u dhammaato ama kii qaylinaya ama kii waxaan kuwalaale ilaahay naguma soo celiyo mar horeysiya mar dambaysaba dembigii umuumadda ka galayna. Waxaan leenahay haddii dowladda dhexe ee federaalka ah ay wixii mutaystay ay ka sii weydo aakhiraba cidikama saamaxaso waa laga daba tegayaa. Walaale fikirkaagu aad iyo aad buu muhiim yahay, sida fiican eed hadashana waan kugu soo dhaweynaya. Waxaatalabaad mid baan doonaya inaan ka hadlo walaalo, waxaan doonaya inaan ka hadlo maxaa lalay dadkan calanka hore u sidan jiray ee calanka maxay tiri qolala olalef la yidhaa calanka xaggay suraya, calanka xagge la suraya, su-aashaas waxaan wax rabay ina bal walaala birta waxaan ku yidhi ruqiyahay birta calanka, birta calanka lagu xidho waxay qaadaa hal calan oo keliya soo maa ha xagge la suraya. Marka halkaa calanna waa ka taagan yahay oo waa calankaa shanta soomaaliyeed dowlad deegaanka degan ay ku heshiiyeen ee astaanta waa magarad hey. Marka calanka ayay soomaali ku qanacsan tahay meesha saaran, ciddiisa calankaasi uu dhibayo ee rabta inay calanka la samaysato dee meelihii ay maaragtay marka iyada ay la jeclaato dadka degana ay ka ogolaadaan haggaysaan odhanna waxaan kuhi aad baan kuugu mahad celinay. Waad mahadsantay janiskaad sise, waxaan leeyahay jaarsana waxaan kuhi taladiina tale waxaan wax ku oola allaha ka dhigo, ilaahayna waxaan kuhi cadowgiina allaha jabiyo, waxaan ku ilaahay calaacalkii noo dambe ilaahay inama kiin tusa, ilaahay idankii waxaan kuwa midoobe calooshooda ilaahay waxaan kuhi cid walba ka guuleysta allaha idin ka dhigo guuleystaan idin leeyahay guuleysta inshaallah. Walaale aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ilaahay mar walba garabkaaga istaago sida fiican eed noogu ducayso eed noogu damqanaso sida kadaaligeed baa anaguna walaala kugu damqanna. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay sida fiican aad u hadashay guuliyo gobonimo walaal kuu rajaynayaa. Dadku waa ku jiraan meesha dhalinyar kalaa soo qabanaya fikirkoogu iyaguna yahay walaale malaa'igtu waa ku salaantaan kuleeyahay aya. Waxaan rabaa ilma adeerayaalow dadka caytamaya waan arkaya caytamaya welika hadda raganimadu kuma jirto qoraalka gacanta soo taagta. Annagu waxaan leenahay ummadda waxaa deeqda waa cadaalad iyo sinaan, taasi marka la waayo ha laga hadlo wixii kale ee meesha taagan, balse laakiin ninka Khaalid hadda meesha wuxuu soo qorayaa wariyaha Jaarso waa ahee waa oromo adeer labadaba waanahay, labadaba waanahay, ilaahay bay ballaadhiyey. Waxaan qabaa inaan ahay xaqiiqdii dadyowga ismaamulka ugu badan baan odhan karaa Soomaalida, sababtoo ah labada dhinacba waxay raaciye waa badni yari maaha, qofku haddii uu yar yahay laba ismaamul kama qayb karo, xuduuddu halkaana way ku dhacday halkana way ku dhacday labadaba waanay. Marka walaale ima caayasid wuxuun baad igu tilmaamaysaa, balse laakiin waxaan ka jeclaan lahaa adiga oo gacanta intaad soo taagato aan ku soo qabto fikirka adiga aaminsantahay ama fikirka adigu aad ka aaminsantahay baan odhan karaa, ummadda dhanba marka fikirka aad ka aaminsantahay inaad soo bandhigto oo lagula maqlo. Laakiinse qoraal wuxuu tarayaa haba yaraatay iska yar. Waxaan odhan lahaa sare u bax ninka isaga ah, nin weyn iska dhig, sare isku qaad,
شرف اسكيل وحا سوكلانا كتناسل وحا الربا ومدى سماها تشعل إنه قعنت صوتا قدتو سلطان كان نبدا وانكو أركاسا عبانكو سوقا من ايا بلسوق هدنكا إساقا عندي سوسنا ايتاقنيد فكر كيس هو مهيم وحان قلقو ماشي النحس سعودا ونعاور ربنا إنا نوكهم بلينو أمان تاني السلام عليكم عليكم السلام قدومي علي واريور نحل بان هذه أدبا مولا الأمونا كسنة هاي هذيك حالتا وصومة في عند ما شاء الله حوقها برنامج كي قانو يرى السعودي على كاسان نود ما شاء الله بلي ورن ها ما أنت ما برنامج كي قمحوها ما برنامج كي قمحوها سنة برنامج كي مركب البدن دان السعودي هايو برنامج كو كسها سنة في ليا شركي ما أنت مقالدة جنعسيني كقب صومي صح إنك استودة ولي السعودة أو بري لا إيو saadan baa uu socon doona san filayo adigu laga yaaba inuu brin iska soo gabagaboobo ma garatay abeen dambe waxa insha Allah waxaan sugnaa natiijo meel mar ah oo aan garatay inuu halka shirkay nooga soo baxo insha Allah gulban rajeynaa horta khadara weynaadeer adiga iyo gabadhii aad baydun u wada hadasheen wax wanaagsan waa ka hadasheen ma garatay ma sha Allah ay niyo haw kolay dad maadaragtaan ay ad ninkan cabdi ilay iyo warkiisu warta warkaasi uu dhamaaday hada ma garatay adamaa ma qasha haduu soo noqdana haduu soo noqdana shalayba taweynu iska celinay maanta wax habran mayno hada waa haday si alaabo badan oo hore loo yiri taariikhda 7 hore 3 baan in laga day moogtay sax war cabdi haduu hadii dhulka seef lagu idlayo cabdi soo noqday waxaan hay maalno oran mahi taadina horaan isku naqaanayna adeero waligiiba waa nagii baacsan jirnay hada ma garatay sax taa iyada wax loo habraday iyo wax ma waa iyadu la walaa hada ma garatay raganimo tan iyo dan iyo dawladda maanta ah waan ku ridan iyo dawladda maanta ah sax ana maxaad dana waqtigan maanta taagan niyo horaa waxa loo yiri haddaan saami ka maqan seeftaadu ku goonmo barya rakaasiin good waxa iyagu anaga cidna uma daba fadhino hadday gartahay iyo hadday gardarro tahayba sax raganimo anagu waxa iyaga haddii shalay toole aan ku helnayna maanta waan ku haysanaa sax baryadu iyo calaacalka iyo oohintuba inta ay ka dhacayaanina waa dee waa iska garanaysaa iyada ma garato anagu waxna ma barino wax iyagana cidumadba fadhiisano ma garate sax wax walbo shalay waana loola yimiday waxna waana laga sii sidi waaye sax balse laakiin calaa walaal aan kaa dhexgalo adiga hadal ku taagan miyaad imika isleedahay innagu cadki aanu kulahayn dawladda cusub la soo dhisay waan ka haynaa artayna adeer waxaan ku yiri badda saacab laguma dhuro kowdhe sax dawladdan iyo wajigeeda iyo waxay noqon doontana horta kulay lagu degdegi maayo waa xaqiiq haye shahra loo yiri geedi seer muwida asaanqaadka horta iyo socodkaad ka garataa sax niyo si kastaba ha noqotee maanta sasaanye iyo hididiilooyin iyo waxbaa muuqda sax qofka bini-aadmigiina waxaasi uu ka maadaragtaanay uu ka dab qaadan karaayo dab sax soo galaya waxaan u malaynayaa qofka isoo wacayaa inuu ogyahay inuuba arkayo inaan ku jiro Facebook live laakiin ma aaraf ma garan karo wax ka qadan saaxiibkay aniga halkan balaayay iga socoto cayba dad aan xishoonay baan ka caytamaya wana booda inaan blog saaro laakiin se waxaan go'an lahaa stress ku qaad nin weyn iska dhig horo u soco saaxiib hargeysa waxaan ka ahaa anu halkana waan ka ahay halkii aan u dhashayna waan ka ahay meel walba waan ka ahay saaxiib ma garad saaxiib fikirkaagu waa muhiim inaad aad waxaan kuu sheegayaa horta mid baan kuu sheegayaa
qofna waxaan u ilaahay ka dhigin ma noqdo ma garatay sax aan anagu waxayaga anagaale inaan waxayaga leenahayna cid aan weydiisanayna ama cid aan baryayna horta maba jirtaba hadday xeer noqotana waan ku haysanaa hadday xabad noqotana horeba waan ugu qaadanay sax maanta iyo ergooyin shalay toole ma ahee daraa toole waxaa yimiday ergooyin baa magaalada jinacsani yimiday saa ma u ogeyd horta waan la socdaa si wanaagsan ergooyinkaasi ree ujeedo xun ayaabay yaa dabada ka wada ta kale isla daraa tooliye odaye iyo dad adigu deemaad aragtaanay waxali waxay yihiin aanay jirin ayaa waxay u tageen baa la yidhi madaxweynaha oromiya aye annagu jaarsahna la heshiisiiyo aye nimankaasi dhan walba horta maanta way u carareen horta heshiiska calow midaan mid baan kuu sheegaya qodobuuday heshiisku qodobadii heshiiska salo ahaa ma la buuxinayaa oo ma la buuxiyey mishe qodobadii heshiiska salo ahaa weli ma buuxaan oo sidii hore ee markii horeba anuu arkanay ayuu weli yahay horta mid baan kuu sheegayaa ta heshiiska nimankan anagu laba midu horta laba uunhana loo sameeyaa la yidhi odayadii markaa ergada ahaa ergadan waxaanu furaynaa markaan laba idinka aragno horta dagaal hore oo jaarse maanta ay gashay maanta kow maaha sidaa ay tahay dagaalkii hore ee aanu galnay ergedii shalay toole maanta waa wada 20 jirro ha loo yeedho 3 reer oo ergedii shalay toole ahaa sax waayo shalay toole nimankaasi markhaati bay waxay ka ahaayeen wixii bartaa lagu heshiiyey iyo wixii lagu kala tegay hadama garatay ma hadii wixii aad qabto ee su-aalana ama wuxuu fikirkaagu yahay waanu kaa dhegaysan doonaa balse laakiin nin baa ku jira ha dhammaysta hadalkiisa sabar yeelo saaxib warniyo ho haba samrin haddaad doonta dhekowdhe sax maya calow dadka yowga ma aragtay warniyow may maqashaa waryaa may maqashaa inaadeer sax warniyow wanaag war wanaag iyo waxan iyo adduunyada waxba lagagama qaado kowdhe adduunka wanaag iyo kalgacal ee jirjiraaciya waxaa lama dhegeysto sax aada ma garatay waan kula socdaa annagu haddaa wanaagsanaan jirnay bal wanaagga orod inta suuqa geysa haaftaxtaa cidi kaaga qaadan mayse ma garatay sax khayr baha filim baa la yidhi sharbo kuuma yimaadee ma garatay raganimo wax wanaaga annaga ummad agteeda noomaba yaalba ninkii naga sugayow halkaa waa ku hungowday ninkii caytamana waa lala laaqanayaa hadda ma garatay sax markaa tan aan ku soo noqday heshiiskii iyo odayadu wixii lagu yidhi haddii 3 daal la helo waa kow waa laba ee ninkii la waday heshiiska loo waday ee lahaa dadkayga haliila heshiisiiyo waa inuu ogolaadaa inuu inankaasi inan yaro inan jaarse a yahay aye haddii kale dhulkan waa dhul jaarse waxba uma haynaa annagu sax haddii shalay toole markii lasoo hooyey inuu ina jaarse yahay buu dhulkan ugu soo noqdo ku degay sax hadduu maanta taa ogol yahayna dee inan yaro inanlayaala uu iska ahaanayaa sax way noqon weyday dee xaaskana waan u rarraynaa xaaskana ha kaxaysto dee halguula ka yimid ha la aado hadda ma garatay sax annagu markaa dhulkan waa dhul jaarso hadday jaarsinimadii diideen warda anu weligeyba nimankan ilma jaarsu maanu aqaanay markaa adduunyada miidiyahan iyo waxaan baabay nimankii mooya way tegeen bay kowdhe sax markaa inaadeer horta saa weeyi nimankanina waa niman laf ka mida jaarsada iyay jirib ka sii mida ayaa horta nimankan ku ducaystay baa la yidhaahdaa ma garatay oo reer yaroo dhibaayo la yidhaahdo odayga dhibaaya ku wanqashay baa la yidhaha nimankan wallaahi inaanan hoos baad sheegtay iyo xitaa cidiyahan u siibayaa maanta xididada intaan dhaafo kowdhe sax nimankan haddii ay ilmo dhibaayo kor uga soo kacaan xabad baa madaxa lagala dhacayaa aye jaarsana maanta waa adiga arkaya inaadeer adduunyada oo dhan baa argagaxday khalqi ilaahay hadda ma garata bar meel kasta oy jo weliba sidaa intaasi martidii bay ahayd heedhe
نجستي مالك مركا معناها شركة تنبئة دعي دونا عديلا هاي كدقو هول لغو قبن مايو هول لغو قبن مايو نادر بنك ديدو والد با لغو قبن ايا برتنكيس او هول امدى قادة يا مجرو ادما قرد مجر تو واسح تاسي ان بنك ديدو والد اي داد كاسي مارت شرركو غاي كو قبصدان باو مهيمة صافتو اجارسو وادد كبادن داد هول كو شرا سيدانو بدا اغنى هاي هول كو اغنى ايقو بنك ديدو والد مرك هاي نادر ان دت كي نهول يو غريمة بقادة بقى و ما قرتي صح على وسوق بجبي ولا واحد ربع نريد تكريني نلو ذاكتو فكر كذا سليم كان عاد بنصور دوينا يا علي طيب ما حد دردارا عاد ما عرفتي أدور لهي دمدو الصوماليات ورنيو دمدو الصوماليات أنا جو واحد لا يحي ortniyo waxa indhuhu arkayaan ba ilku hoogaan ba leedahay ma garad sax en anagu maanta hadii aanu jaarsanahay wallahi iyo billahi qof bil aadmiyo waxba ma aragtaan ay umadoo fadhina wax ayaga gariye gardar saan ku helayna waan ku qaadanayna cidna baryimayno sax wa taxaq iyo wixii naga maqan ee ay dadkaygu tabanayaan sax wixii anaga naga tabanaya waranagu shalayna cid kumaanaan had gudbi jirin inaan maanta ku had gudubninayaan laga sugin adama garatay sax dadkaygu hadii ay tashadaan akhtiyaar bay u leeyihiin cid oran karta maanta maxay ka shirayaan iyo maxaasiya iyo waxaasina daniga staadantii siyaasadiisu gargaraacanaya ma garatay sax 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 aan marka dadkaygu yaga shirkooda wata shirkana waxa la raadaa aya ka tashi maaragta kulay maadaama oo deegaanka چارس اودیگان آدوب بلارنی های سری آل امت داس ایلهای بدیی ای حال مال اوجش دار قدم نهایت یکو آمیده یکو آمیده ای مادرک تانی دیگان کودران متشن لحیان آنگاه حکومت حکومتی دولتیو حاسی حاوله های گماه مگرت صح آنی لب برتری دا آنیگو این دیو عدلاهیه برتری دا عیل قیبنت های شناد قیبنت های افراد هذا ما قرأتك تقولي هي أنا كبرتايدا مركا بيرت هذا وين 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 لبضع على نايكت أجناتو أنا عليا بيرتايدا وتشن يا أنا جو حبيبي مقرن تقولي أي حكومة ذكرت فليس من صح هذا ما قرأتك صح مركا أنا جو أنا جو هدان علي أهاي فكر كان قبل أي شهر صار نقول قبطاع بير هاي جي ديجان كي أنا جا إسكاله سار ربنو اختيار كي أنا قط شننا good saaxib fikirkaagu aad iyo aad baan soo dhaweeyay calaw ee dhalinyarta kale waxa ay nala wadaagaan waxaan go'an lahaa saaxib guul iyo gabadhibo halka wax loo dhaafo ma jirto ma garatay insha Allah inaadir baliga sandheero ugu qoran tahay soo qabo koodi kaas aad rabaa inaan ka waraysiyo sandheero sare u soo bax saaxib calaw waan ku salaamay walaal fikirkiisu niga waa miim bal aanu dhageysano aad baan ku salaamayaa walaalkay insha Allah habeenku haydiin waxnaada adiga iyo akhyaarta dhamaan tiinba يلا هاي والله هاي السلام عليكم صدره سروب صاحب واكواك وهايا سو قبصو صدره سروب فواتو فكر كاغ وا مهم هدا عيتبصو اي هدا استره غادو هدا سبا ويلكم صاحب انا وكبل اران انت السلام عليكم الله سبحانكو هادي هادي الله وارك صاحب سندرو واكم مغلا واكم مغلا صاحب سودو صاحب سودو وين بدن بعد تري سو قبو سو قبو سو قبو واك سو قبو نفكر كا هو مهم سودو ولا لي ان الله سبحانه ما لنا برنامجك هادي عاد بنوسع لا هادي عاد بنوراه استمر صح هرت أنا كا نكا وحنا صناعي أدوار السنة سه هرت أنا ونندير أنا هاي ما قدرت أيه صوت وق نصاعب جارس أنا هدي طلب أنا هاي جارس طلب أنا هاي هرت جارس سيدا ذا هرت نيا هو ما أرمى أن كتريا من السنة وادر هرت مركب كوبا صاحبه هذا وانتصنا ويا كفتر صوت وق صاحبه أنت صوت واتو 400 لبا دبا كتري
sababtoo ah mar haddii deegaankeegii labadaba uu yahay kala badan jaarso dad meel isku kooban maaha ma garad aad iyo aad aad iyo aad hortaniise waxaan jeclaan lahaa inaad eero sandheerow sandheerow waxaan jeclaan lahaa in aan si fiicanan isku aragno labadeennu oon faceka face aan ka wada hadalno oon xaqiiqada saxda istaabsiino inaad luuq yar adii gasho ma jecli balse laakiin labadeennu aan istaragno xaqiiqadana aan ka wada hadalno runtana aan isla taataabanayna saasa loo baahan yahay si wanaagsan ku soco hadda walaal barnaamijka wixii fikir aad ka aaminsan tahay in wax la qaybsado oo dadku ay sinaadaan maasiyadu aragta adigu horta wadaan ku siiyahay saaxiib horta guul iyo gobonimo kii aan raadinaynay muddo badan ayaa imaatay dad badan oo dulmanaa oo xaqooda la dulmay oo waddankana haddii xoog iyo tabar ku lahaa oo cadaaladda iska eegayay oo ilaahay ka baqaayay ayaa horta xaqa u dilaacay alxamdulilah rabbilcaalamiin baa horta leenaa ma garab sax jaarsa waddanka ee hadda luurugasamahayo oo meeshan kalka la yidhaahdo ayaga iyo ciisa horta ugu badan oo meesha waxa degan ah soomaali ahaan markii la yidhahdo markii ogaadeenkan laga soo reebo ogaadeen waa lala degan yahay laakiin jaarsa iyo ciise dhul waaweyn oo khayraad la leeyihiin oo degan yihiin ma garatay anigu waxaan deganahay kalka dhinaca afdheer baan deganahay ma garatay sax waxaan leeahay jaarso guul baan leeahay xaqiina dhacsada xaqii baa dilaacay adinkii oromo iyo ciise iyo dadka soomaalida oo meesha degan nin walbaba xaqiisa ha dhacsado waxaan leeahay horeyna ha loo socdo anigu malihi dadka hala kala fuquuqo dadka hala dilo oo hala yani cadaalada la-aan ha dadka lagu sameeyo oo hala kala aargoosta malihi ma garata sax laakiin nin walbaba xaqa uu leeyahay waa inuu helaa waa masti soma sax xaqiiqa weeyaan anagu taa raadinno waa in ay dadku ay sinaadaan oo cadaalad iyo nabad lagu wada noolaado oo laga wada shaqeeyo horumarka uu baahan yahay maanta dowlad deegaanku waxaan odhan karaa rashbadii yareed ama galaasihii ka dhacay maalmihii dhaweetay sidaad ogtahay caasimada dowlad deegaanka waxa ay baabiiyeen muddo 24 saacadood oo isku wareega gudaheeda bilicdii iyo quruxdii iyo naf iyo maal ay lahaayeen ummaddii ilaahay meesha ku abuuray hase ahaato dadyowga walaale dadyowga waxaa wada ee shalay waxaa ka sameeyey caasimada dowlad deegaanka ilaa maanta waxa ay joogaan waa caasimadii waan iskaga garannaa ma garata sax waay wallaahi billaahi iyo cadaaladdii iyo hantidii iyo naf iyo maalba 24 o'clock ku baabiyey in dadka laga qabto miyaynan habooneyn wallaahi sax waan ku yiri saaxiib waan ku taageersanahay midna kalaa ku dhaa laguna biiriyo liiska xagjirnimada ama liiska argagixisnimada maxaad